taariikhdu markay ahayd 30-kii bisha 5-2021 abaarihii 9-kii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedka lagu haystay eedeysane Deble Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan 32 jir ah ina Cabdiye Cabdullaahi Xasan ku dhashay Luuq ka tirsan ciidanka daraawasha degmada Balad Xaawad kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay inuu si bareer ah oo la kac ah u dilay marxuum Sugow Gaaran Ciyow taariikhdu markay ahayd 3-kii bisha 3-2021 falkaas oo ka dhacay degmada Luuq gobolka Gado waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasi marxuum Sugow Gaaran Ciyow taariikhdu markay ahayd 1-kii bisha 6-2021 wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida taariikhdu markay ahayd 17-kii bisha 8-2021 waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay gacan ku dhigle Deble Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha 1-2021 waxa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaay oo billahi tawfiiq gacalisa waku salaam salaam rabay awo lacagti biilki maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sano ku dubaray maanta dad lacag heyn argaagi dhaafi macquul ma alxamdulillah oo maad iskale yasar allah ila soo cus anuu sheega shirkadda isgaarsiinta Samtel waxay kuu soo kordhisay kushubo oo ku guuleyso macamiil ku shubo kaarka hadalka ama internet Samtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.